بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وناكسن داوديان كسو دوادا برنامج كوبان أو كسابسن دقن كأيولي بمارك تي هيدها صومالي دا برنامج كوحا مرتيقوا أبوان عبدولي يوسف أو كما قعدار أبوان عبدولي صومالي سودو صوماليو ان أدياد بما سنتهي ان صاحبك أد بنكو سلام يا أدياد ويهي سلام الله أدو ما سنتهي ويهي انكو بلون وحد نوع زمان تمان سوين إيا قويو إيا مارك تي ألاف سلح سعود تسوغان هرت سوغانتو ما غنوا عيوك ربحها سوغانتو ها ان افكو صدو قيب سما تحيا ترابو قيب سما سوغانتو اري اهانت دي قدالو ما قارينا لكن سوغانتو وحيو قيب سنتا افر انتا اوغو مهم سن بحكا لا توافرع وقوي يتشيفتو قرار يا برامبر قرار يا برامبر ها صح اوكي ياو عانس قوي قوي قابو وضا وحاسود انتا صدن قوي بيها اللهستقى ان chiefdadu iyo heesuhu heestu iyo inta badan heesada gabayga walaa keri kara laakiin inta badan chiefdadu waa wax meesha ugu sahlan oo inta badan aanu aad isticmaalno baramurka de hooyooyinka Soomaaliyeed baad ku taqaana iyo qaybta garaarka oo ayaduna dadkii horeeyay ama hadalada murtida u badan loo isticmaalo imaama wayahay dabcan waxa tahay abwaan Soomaaliyeed oo daayar maaragtay ama xurriyad Soomaaliyeed oo maaragtay inta badan laga yaqaan magaalada Nairobi iyo maaragtay Soomaalida dhexdeeda waxaan maray waxaad maanta ino haysaa mansooyin waxaan ku horeynaynaa maansa la yiraahdo qamar lamood maxaa kugu dhaliyay inaad curiso qamar lamood waxa igu dhaliyay inaan curiyo en de horta waa maasha ashqaraaro jacayl ah bekaalaysa laakiin dadka Soomaalida de waa taqaan markii la arko adoo jacayl tirinaysid waxa uu leeyahay asaga jacla لكن بحاشا اللي يقول روح ذا ماركت انا رق لقا قير هدي وافرق ابو ميد قرحان ونركو ولا انو انا يقو عنان الحيد لكن انو تاسمي اسن هينو مال ما هكام ميدا بان حارون تا كوحدة داقن كدارسن كاد يقولو بان معلن كاهي بان انو تشوغه با قبر حارون تا حكو صبيرتي اد يا اد وقروح يا انشح بدن مال مين هوري وان كبراد لآيو دين بحاس مدارين سيسنين انان وحكا dhaho aman qofka de isweydiye maskaxdaydu aragtida waa sidaas ayaa laakiin maalin maalmaha kamida baaniga iyo nin macallin oo hanad bashiir leeyo koox anagoo meel tagtaagan baa waxa soo kortay gabadhi jaranjaradii rag badan oo haynaan kuna ku ahayn meesha aniga macallinkaas rag kala to meesha tagtaan bay gabadhi jaranjaradii soo kortay ayadoo galas ka socoto en intay jaranjarada soo socotay ragii baa hoos u hadlo waxay dhahayn noo gabadhaas ma aragtaa he quruxda ay waato gabadha qayb waxa kamida ugu weyn ah xishoodka iyo anshaxa naragii hosbinta wada hadlan bana gabadhaas inuu ka baqnaa wax kale nagu baqnaa xishoodkeedan ka baqnaa ma indhaha uma dhamaystiri karnay dhahayn idna intii yareed bay soo socotay markay meeshana soo maraysaa macallinkii kala tohanad baa wuxuu ducaynu su'aal weydiiyey iska caadi asagaas markaas fadul uusan ka wadin uu yaridu uu yaray iyo ragga horteeda ugu yaray bay uniyaho ashqaraar kale la soo baxday midab kale to idna waxaan ku iri asagii baa waxaan ku iri markaan arkay quruxda noocaas baan ku iri warinay waad u dhaqanka xoog ka taqaanid meel gooni oo maamus gooni leeyeen waxay tahay gabadha meesha ugu yartay oo darbtay inta kula hadashay su'aasha ku weydiisay ugu dambayn fowdadii oo idil aan dhahaynay asagoo dhahayay qalad noocaas ah jire umbay wuxuu yiri hayo ya cafis baba taa wuxuu hor lagu qabayba ma walaan iska soo cafis baata inta yar baa ku kalaftay inaan maansadaan tiriyo maasha Allah way inobelo maansada mansada waxaa la yiraahdaa qamar lamood qamarku waa dayax gabadha markaan taswiirinayay qurux walba jirtay waxaan bilaabin gabadha moogtay mansadan in iyada ku tahay ha way ogtahay sax en cudurdaarkeeda waliba iyada fasaxday baan ku duubaya en marka gabadhi markaan taswiirin maagay man qurux walba agdhiga hameen gud cura dayax soo baxay de waa nuur meesha ugu dambeeyay moogtay hameen iyada tadi waagu bariyana qoraxdi soo baxdana waa nuurkii inti taswiir kasto noocaan agdhigaba way igala sidata wali waxa lagaas casirka galabkii banaankan taagtaagneena gudhihii markaan galnay qolkii mugdibii ilo noqdo geesaha inta dhugtay bananaa shogooda ayda qoraxdi baydin ka dagtay watan qolkii iftiimayay maxay taa layrkaad u baahateen iyo mugdigu marka waxa yiri qashaafta ayaa waad soo qabato hankan qabiraad hogaan qabato qunyar socodkii ayaan qubtayo horan uga qoostay naag qurux loo inaan qayibo waatan qatime bal maantana ee qofban bal maantana ee qarban ka lusha qashaafta ayaa waad soo qabato hankan qabiraad hogaan qabato qunyar socodkii ayaan qubtayo horan uga qoostay naag qurux loo inaan qayibo waatan qatime bal maantana ee qarban ka lusha
jacaylku sidiisa waa qirqiro ruuxaan qabin muu qiyaasi karo qays iyo leyluu qabriga seexsho qasqaas cilmi buu qoolkii ku ride ileen qarsho yahay quluubta qarsoon ayaad qaadata daymadaad qajishaa naftii qalqasho isqarintaada ragguba qirayo waa halkii yarayd xishoodkeeda raggu ka wada cabteen nin erag u sheegtay laga waayey isqarintaada ragguba qirayo qarniyo tegay baad u qaab egtaho qof yahay quruxdaadu waa qamaro qaansada roobkaad la qaab tahayo bal waa qadare amu qoraxdana nuurkaagu qarsha bal waa qadare amu qoraxdana nuurkaagu qarsha quruxda dumarkaad qiyaas dheertaho cid baan kula qaadan qowlsamido xishood qayrka qarnigan ma jiro dhirirka qotonkee en qaayimi dhabanadan qoran qof nool ma laho dhaayihii ku qabtaa qushuuc gelise qalbiga ku maqla amu qaraxma waxaan isiri gabadha adinbaybasaan hadda kaaga sheeqisay qolo kale haddaad uga sheekaysa tira qof noocaasaan arka ama halka ka caashaqaan dhaayihii ku qabtaad qushuuc gelise qalbiga ku maqlaa amu qandhada la xanuunsada rabbigii ku qalqaa farsamo qaba laafyahaad qaadaan ciduna qabin qumaati u socod mar aan qaldamayn qabweynidaadaan la quursan karayn dadnimo qiralaad qolkee tahayo qalqiga maanta lagaa soo qabtee xaggeed ku qarsooneyd qoorbadani rabbigii ku qalqaa farsamo qaba laafyahaad qaadaan ciduna qabin qumaati u socod mar aan qaldamayn qabweynidaadaan la quursan karay dadnimo qiralaad qolkee tahayo qalqiga maanta lagaa soo qabtee xaggeed ku qarsooneyd qoorbadani maansada ujeedka horta anigu aan ka lahaa jacayl iyo xubi gabadha aanu qabay maysanayn laakiin gabadhu gabar aada u qurux badan oo quruxdeeda inta ugu badanna ay tahay edab iyo xishood bay ahayd midabkuna midabkii soomaaliyeed oo naqan yahay dadna waxaan isiri warheedhe kolla asxaab badan bay yeelanaysaa bal saaxiibka ugu roon noqo oo macnihiisu ay tahay war markii ay seexato subaxii soo kacdo oo indha kuulanayso erayadaas yar intay xasuusato ha ku qanacdo waayo saaxiibo badan ba intay yarta waxay dhihi doonaan naa iscadee naa magaalada gal badow baa tahay kanbaad ka tahay mogtay dhaqankii soomaaliyeed oo dhammaystiran baan anagu ku arka marka intaas unbaan ujeedka aan u lahaa kaahay qofkii ku hantaa qaraab ka koro dhashaad qaadaan qarsoomin wallo dibnaha qadig iyo dholaha qoslaya sunniyo qalinaa dhafoorka qabto kubkiya dhexda qoran qararka dhinac yaal qoraan sigii baad iqaadatae waxaan kuu qalmayn ha qaadanino ha qooshan sun iyo wax ku qayiro kufan qaabkii qalquhu kaa dhigay dee kufan intii yarayda ilaah subxaana wa tacaala uu kuu subiyey garadee intaasaa un dadku tahay marka mansada ujeedkeeda koobaadna waa halkaas ujeedkeeda koobaad waa intaa inay kolla gabadhaasu ay ku faanto intaas aysan bedelmin marka intaa yartaa markay subaxii indha kuulanaysay adduunka magaalada rabto inay u baxdo inaysan waswaasino dhihin dee kuwii kale warkoodii aysan qaadano dhihin waa fool xunta ma halkaa meersan ku odaya waxaan kuu qalmayn ha qaadanino ha qooshan sun iyo wax ku qayiro ku fan qaabkii qalquhu kaa dhigay sidii rabbi ku abuuray aad baad umahadsan tahay waxaan rajaynayaa gabadhaasi haddiiba ay ogtahay in maansadaasi iyada darteed ay ku timid in ay erayadaasi maaratay muhiimkaana kala dhex bixi doonto kuna dhaqmi doonto waaya waxaa jirta maanse kaloo la yidhaahdo marin dabcan marinku dad badan waxaa laga yaabaa inay marin u qaataan laakiin marin iyo marin baa kala jira laba kelmadooda soomaalidu mid walba isticmaasho marin waxaa loo yaqaanaa maaratay qofka kalarkiisu uusan cadaan ahayn madowna uusan ahayn laakiin balaag iyo maaragtay isuasaan isku xiga isku jira laakiin xaggaas u yardhow yaa marin ay soomaalidu u taqaanaan marinna waxaa la yidhaahdaa alaab kale oo hidi iyo dhaqanka farshaxan qurux badan oo weliba gabdhaha maaragtay marka oo la guursanayay xilligii inkastoo hadda magaala la galay oo wuxuu dhan iska kale ma jira saluunka leedahay saluunka leedahay laakiin waa saluunkii baadiyaha hore qaabkii hore ee soomaalidu u dhaqmi jirtay markii la yidhaaho yuu marinkaasi jiraa okay maansadan marka marin maxay kugu dhalatay inaad curiso horta marinku waa sidaad u sheegtay waa horta nashqadayn qurux badan waxaa kaloo loo isticmaalaa guryaha wiilka miyi marka reerka joogay wiilku markuu gabadha la baxo gurigii hooyooyin baa sii diyaariya deedna casirkii waxa halkaa laga soo geliya gabadhii aqal daarad weyno ardaayo waaweyno gudihiisa markaad gashidde aad ashqaraaraysid farshaxanka iyo waxaa ku yaala iyo ku yaala iyo qaabka loo sameeyey waxay ugala soo dhacday maalin maalmaha ka mid aan inaan saxbanno ibraahim la yidhaahdo sheekaysanayna
baa waxaan aad uga dayrinay dhaqanka asagoo jaamacadan Kenya University u dhigtay markaas waxa uga sheekay dhaqamada taanka ka jiray iyo gabdhii Soomaali sida loo badalay iyo kala baday galaan iyo waxyaalo noocaas ah uga sheekay hadii xilligi la gaaray buux yiri warniyahow de anagu xilligi hadalkaygi ma hadlayo hadalkay meel gaari ma haye bal ma hadashii hayaban iri markan soo baxay isri aad suubisid waxaan sawirtaan warare gabadha tani ma gabar hooyadeed abeed sidan ay ku rabeen baajista waa maya de mala hooyo aba markay shuf soo aastay bay sidan yeyasha adigoo yiri marka maxaa ku soo baxay waa adii aniga nur xataa maanta la maqlo isku dambi baan noqonayna marka sidaa un baan u soo afaftay waxaan rabaa inaan gabdhihii dhaho wardannimada Soomaaliyeed ba waa adinka waayo waxa dareemaysa sodon sano burbursanayn dalkeenno iyo afkeenno iyo waxa isu bedelin dadnimadeenno waa hooyooyinka Soomaaliyeed dadna marka aan gabdhahaas tusiyo midaas baan rabaa arar badan inta u soo maro aan raadiyo sida tan si maayo iyo walba cid macalinka koobaad tii waa hooyo waa hooyo marka ujeedkeedu taas ay ahay aad ma sanad hayo noobelo wuxuu yiri mugu waa halbeeg mudan marna waa wax miisaan macna iyo u yeel tiro xisaab aan marna walin isma wuxuu martaagmaa marka udub u mudan yahay dadku waxay maqsuudaan hadaan marinka laga muudo dadku waxay maqsuudaan hadaan marinka laga lumin meeraha isdhaafiya matalaadu waa tuma ana meeris uma curin maqal ereya la yiri macnahayga gabayguna milil daadin ma haye hadba meeris soo qabo kafadaha ku miisaan mid kasta markiisa warbaldheex ujeedad malaayiinta aadmiga misna meera kala dega madawgiya cadaanka midabada midcaynka maxaan gaarka uga mara misalka ila dhugo geeduhuba kala mudan mareerkiya galoolkiya gumur kale ku noqotana geed miroodka qaarkiis marbaan midigtu goynin hadii inta demii joogtido faas lagu dhiibo lagu yiraahdo soo ood xerada xoolaha soo ood geed miroodka hoobta iyo dhafuruurti geedaha miruhu ka baxana la isticmaalo de ul inaad ka goosatid mooyana xoolo lagu ma oodo waxa loo kaydiyaana xitaa geedaha ugu duwayeen nacfi bay leeyihiin waxaan ula majeersaday mar waxaan iraahdaa muslim dhaba ayaa tahay ayadoon la maanicin diinteena marabka mu'minnimadu tahay sharaf waa layla maamula haddaan midabka fiirsana imisa madow oo meel qura ku wada nool misna magacu kale bal afrikaan kan fiirin leeyahay afrikaan baatiina haddana aad ka duwanahay la kala nooc yahay haddaan muslimnimadii fiirsana daa imisa islaam ahoo kala marka waxa gooni doon de anaga bal soomaaliya gooni nahay yaan ahay mid maan ahay soomaali maqalnaya hibadeennu maxay tahay milga iyo wanaag iyo sumcad waan mutaystay maxaan gaar u meersaday taasaan mas-uul oo muxiibooday anigu yahay maskaxdaydu waa taan aan maquurta gabayga haddaan helay meeshaan rabay sumadayda muranka madaniya damaahee dumar muunad qurux loo maariin dhalaalo dhexda madag la moodo milga iyo xishood loo sama lagu mariimo karti lagu manaystaan lahaa oo marnaba lumin waxa magaca ii siday uga muuqday ummadaha hablo nolosha maamula maareeyo qoysko mataaneeyo inamada ninka meher ka doontona moorada intuu galo boqol baar madow iyo faras xamara mooye marin kale ku heli karo maankiisa soo gali dumar waxaan lahayn dee kartidaas leh boqol iyo faras laga bixiyo si kaloo lagu heli kara aysan jirin nin xumaan u mariyana ma mushaaxa baladkoo meherada ma aadee magtii aabihiis iyo wuxuu maal iyo mood helay barqaa laga maqoonsha kiina sii macsuunana aroos lagu mashxaradiyo cayaar maalma socotiyo martiqaad asluubliyo maamuuska dhaqankiyo marxabeeyo reerkoo maasha alla iyo duco hambal iyo mahadinaya sidoodii muraayo meeshaan ujeeday haddaan soo gaaro dadka hablaha noocaasaan lahaa hablaha soomaaliyeed waa hablaha noocaas marka de waxaan rabaa inaan gabdhihii waxaan isiri haddana sidaad wax ugu sheegaysay bal kuwii kula dhasho kale ka soo dhig sidoodii muraayoy maryan ina adeeray walaashay mulaaxoy inabtay madiinoy hablihii mudnaayow muraayadii dalkeennow inta magaca dumarlow mas-uuliyiintii qarankow madaxdan ma jeertahay midabkii dalaalna wuxuu yidhi sidoodii muraayoy maryan ina adeeray walaashay mulaaxoy inabtay madiinoy hablihii mudnaayow muraayadii dalkeennow inta magaca dumarlow mas-uuliyiintii qarankow madaxdan ma jeertahay midabkii macaana malabkii xariirtii maqaarkii maxaa tiray haragii maxaa helay maryihii maxoodheen muuqii dalaala masciideedka aragiyo dibna culay madowliyo ma murxan xiribihii sunnihii
حربه صوصونية ما يزين ما مرحان حربه صوتان مقدان حديدادي تشيركة دي قمرين شري صوتان مقدان حديدادي تشيركة دي قمرين شري عذر نقوم ملنا إيا ما مغلين بلايه محان مهانا ياتشرة مسا صور مراد لو آرتيس كموچان ما تولو إسلايا قبلو إس عضاين تي واحان سيري شوقولاد عضاين كابا انتا ميدب كودي شاقين ويا لقو عايو لي روحي نوع عذر bay waxa raan advertise loo soo biyo qolada afrikaanka ay daawiyo soo dhiibeen waxa ay noo si xayeysiya magacana noo hirgale anagu meeshaan isiri way magtay halka waxaan iri sida tani min maahe ama sharafta naga mura oo meel banaan iyo nagu reeba marali ama sida tan maahe kaalayoona maamula ileen meed socdaan he intaan mowdku nagu iman magacaan hawaare ruuxaan irde sida tan oo dhaama waa tagnay sharafta inaad in ka ahayd aad iyo aad marka qaybtaadu waxay ku socotaa balde war sidaa tan naga bedela aragnay waxaan u yeeyay aad bad maatan tahay Cabdiweli Soomaali ayuu kaasi ahaa dabcan walaal maansoo ajiiba oo runtii aan filayo dumarka Soomaaliyeed ay xuseeyso inay wax badan ay kala dhaxbixi doonaan ugu dambeyntii maxaad oranaysaa bulshada Soomaaliyeed halka aad daawanaysaa in ugu horeyn waxaan salaamayaa dhamaan asxaabta iyo bulshada Soomaaliyeed meel walba ku sugan yihiin lama kala qad qaadi kara ehel iyo qaraabi asxaab waxaan u sheegaya de on u jeedka galabtay oo soo qaatay waxay tahay ruuxaal abuurka ayuu mas'uuliyad ma iska saarno inuu wax dhaho bay ku kalifaysa laakiin mas'uuliyadda lama kala laho qof walba is dareen siireeda marka dadnimo iyo de sharaf baan lahayn Soomaalida la kala qobqobahay ana laga dayaan oran aad dad baan tahay ma jiraan dabcan waxaad kamid ahayd ama aad gudoomiye ka ahayd xilli uga dambeysay koox tema hordhisan oo maaragtay riwaayadaha iyo wacyigelinta bulshada aad uga qayb qaatay xagee hawleyn idin marayaan kooxdii iyo maaragtay barnaamijshadeed aad iyo aad waan wadnaa kama daalno annagu bulshada oo adeegadeeda shalay oo 30 bisha ku beegnayd waxaan ku dhawaaqnay guddi gurmadka qaranka la guddi badbaado qaran la yiraahdo oo ka qayb qaadanaya tabarucaadii fatahadii webigii beledweyne sidoo kaleeto adeegadii bulshada sidoo kale aan wadnaa isdhexgalka bulshada barnaamijyo waxaa jira hadda jimcada aan qabanno oo hadda jimcooyinka baxa oon haddeertan ballaarinayna haddii ilaahay yiraahdo oo bulshada isdhexgalkeeda dhaqankeena lagu soo celin doono oo ah fursada ugu muhiimsan ee dadka wax lagu barahayo waayo ma jirto galaas inta buug iyo qalin la soo qaato wax lagu baro ilaa iyo wax iska koob kooban mooyaane toddobaadkii hore ee soo dhaafay magaalada Nairobi waxa lagu qabtay maalintii diin maalinta dhaqanka Soomaalida xarunta uu jaamacay ay diyaarisay aad iyo aad kaalin aad ka qaadateen maasha Allah riwaayado bandhigyo aad u fiican matalaad qurux badan in bulshada haddana ahayda tacliiq u baahan mar walba in la joogteeyo waanu ka qayb qaadanay aad bad mahadsan tahay Cabdiweli Soomaali ayuu kaasi ahaa ama Abwaan Cabdiweli Yuusuf oo maanta marti noogu ahaa barnaamijkeena gaarka ah ee dhaqanka Soomaalida oo inoogu soo bandhigay runtii 2 maaso oo aad u qurux badan kuwaas oo ku socday dumarka Soomaaliyeed inkasta oo mid kamida ay gaar u ahayd gabar kamida gabdhaha Soomaaliyeed haddana gabar walba oo maaragtay Soomaaliyeed waxay ka qaadan karto ayaa jira oo dardaarankaasi quruxda badnaa ee ku jiray maansadaas ayaa ah waxa ay gabar walba oo Soomaaliyeed khuseysa maansadan dambana sida ay tahay gabdhaha Soomaaliyeed ayay ugu socotaa waxaan rajaynayaa in gabdhaha Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed ay kala dhexbixi doonaan waxaad u qurux badan tan iyo kulanta dambe aad baanu idin salaamaynaa Cabdiweli aad baan ugu mahadcelinaynaa tan iyo kulanta dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadiina wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.